ayaan kan la yaraabo hayso xashadii bay bareen xafadoodan uu ka baqayaa inuu sheegin deyn uu xabo tabana baashi buu ka dhargay tabana saldig buu soo hormaray way tabana wuxuu talaabadiisii buu ka shakiyay in la fahmay iyo in kala ma garasta tabana askar dib u soo hormaray isagoo talaabada giijinayo islaana taqlasay in laga dareemo ayuu baa askartii ayuu askartii iska sheekaysan soo arkay shuru walaal kuma fahmin soodana soo suuro ka soo dib u soo eega suur kuma fahmin suur aan iyo malaayna ka hadba imaadaan bi dunida suur bar salaam ba way soo goobay inuu ku fahmin kara askartii buu soo noqday markaa suur salaam alaykum markaa askartii ku raaxay alaykum salaam isoo ma fiicnay salaam waa khair soodana qaanta qaadmi assalaam alaykum askartii salaam fi dambade waa psychologist please ay fahmino عليكم السلام تبي سيف يا عمو قبطين مركان شو انا يا شو ما لك طريق انا سكن مري قال ما حد يقول ماشي وين السلام يقول بين السلام اذا ها شو صعب يكون هدينا او بي جي بي وي كبا هي وحي كسارين دي سونكي اي واكو لان واه عادي ادي لو سلامت انا بون كسلاني انا انا كقاديست يدو وا نو انا سدر لو كو قاناي كبا هي ربي خي سونكا وي حقي دمي قولدي وخا لغلي خنكي haye markaa ma taaradi bi filisiin dabade ila kiis nan iko lugu ma haye tabna telefoon kibo qasab haye suul haye hay suul haye ha ama saaliga ku xiran caawiye wax yi kara ku saxdo suul haye maxaa ku dhacay waxba haye saaliga saar marada askartu baa xadha wa askartu baa isku tabade wa salaamay buuri markaa saaligu ma salaamo saaligu ma salaamo askartu waxa u deena dabar ila u sheeg ma yaa moqt way tabna shoo askartina way fahmay inuu ku xabsan yahay way markaas uu baa kale batariya baa la walaal waxa baa dadan yahay baa la habadeedii suu habadiga qabtay sidoo waa taliye ha suu inaan goorna aanu la salaamay anaguna waanu yar salaanay debrina wax ku ogtiin iyo kale banno kaalaya tabii iyo family iyo yaa meshiin way sidoo waxa ku leeyahay inuu ku cabsan yahay markaa waxa shad biyo waxa cabsan yahay waana ka halan ku xidhano intuu hormaray oo una dhaafayba ayuu malaa ka shakiyay inaan fahansanayeen kalo uno qoso isagaana salaamo ila oo biiga socday dad dadna mara sadii go'do musoo wada salaamay oo kaano xirmiina ya haystation place gar geysa waxaan ugu la xidnaa nin saldhiga dhahay hormaray oo askari centeria salaamay oo ila salaamu aleekum oo dadana lagu xiray saddex bilood buu ilaa imi ka xidhan ya